wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland ayaa maanta hoolka Soonyo waxay ku qabatay shir lagaga tashanayay sidii loo tayeyn lahaa xiriirka ciyaaraha ee Soomaaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha la tariyaha wasiirkaasi qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaraddaasi wasiirka hore wasaaradda cadaaladda calimiinta kooxaha ugu weyn magaalada Hargeysa ka jira mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo u badan dhalinyarada xiiseysa sportiska waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdirashiid Caydiid agaasimaha qorsheynta iyo xog ururinta ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha oo labadoodu waa sheegay muhiimadda shirkani uu daaranaa. Kulankeenan kulli waa la macneeyay ujeedada aynu halkan isugu nimid waa in la tayeeyo un xidhiidhada caqabadaha hortaagana aynu ka soo saarno wixii macquul ahee suurtagal ah. Kulli halkan dad badan oo experto sportigaba fadhiya oo aqoon u leh waxan oo aniga ay macallimiinteyda ku jiraan masalan Sacad Maxamed Shiroo kale aada baan abaal weyn ugu haynaa anka sportsahaan anigu maxamed nuux ahaan dadku gacanta soo qabtay baan ahaa sportiga rag fara badan oo isku waqti ahaayeen baa joogo axmed iyo cismaan iyo xabiibe iyo safiye ay ka mid yihiin aada iyo aada baan dhammaantiinba idin ammaanayaa waana idin taalla maanta inaynu caqabadaha wixii laga tegi lahaa ama laga hortegi lahaa ama lagu xallin lahaa ay halkan ka soo saarno. Waxa la doonayaa in aad idinka soo baxdo in aad keentaan xalkii lagaga bixi lahaa caqabadaha hortaagan oo ay wasaaradda uu wasiirkeennuna hogaaminayaa ay markaa qaado tallaabooyinka aad soo jeedisaan sidii ay u fulin lahayd. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey la taliyaha wasiirka ee arrimaha ciyaaraha iyo garoomada Xasan Waraabe Cadde, waxaa kala shaqeeyey dhammaan saraakiisha wasaaradda joogta iyo ninka isaguna mutadawacaa la yidhaah Siciid Mire. Intaa ka bacdi ayaa isaguna waxaa mikrofoonka qaatay wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Axmed Cadare, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaynu u baahan hadaba si aynu buuqan lamoodayn goboladii loo kaleexanay wasaaradda u dhexaysa gobolada tartan baa ka dhexeeya kulligaasaha gobolada way tartamaa tartankaas waa tartan caafimaad qaba wasaaradda way u dhexaysa wasaaradda marka wax laga maarmaana oo tan iska siinaya isuduwayaashii gobolada iyo dadka aqoonta leh ama ciyaartooyga federaalka ka soo jeeday goolkaasi in sibanaa loo qabto kan oo kale ah weli waxa qabya ah oo waxaanu celiyay ka imanayaan weli siyaasaddii ciyaaraha laba geyn baarlamaanka lama baaskareyni haddaan siyaasad la yeelan hagtana waa waxas iskaga banaya marka waxaan lahaa taladaha lagu darsado in horta siyaasaddii ciyaaraha la sameeyo oo ay bilowno in laga draft gareeyo iyadoo la eegayo gobol walba dad la kala ay ka joogaan eco representation in arrintan la dejiyo. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa salaanka bacdi laba wax uma doonaya inuu halkan kaga sii hadlo. Horta marka ugu horeysa dhammaantood waxaa taalla waa maqlaysan in laisku wada dilayo telefoonada igu soo dhacayee dhammaantood wax weyaan xaggaa baraga in laisku dildilay waa ogtihiin wax ka dhaadhaceen howlahaasana anugu ku jirnaa niman marka waxaan ugu jiraynaa nimanka baaq baan u dirayaa halkaa ugu jeedinayaa maanta maalinta ciyaaraha baaqa ka horeeya waxaan leeyahay ruuxi dhinta dhinta ilaahay ka baqa nabadgelyada ku soo noqda caqligu ha shaqeeyo diinta in islaamka dib ugu soo noqda qof walba wuxuu dilaysaa qabeylaha yowmal qiyaamaha wixii aan doonayo waa maanta halkan ugu soo qabtay inta alla idinka soo shaqeysay aad baa u mahadsan tahay tayeynta xidhiidhada aada iyo aad baa loogu baahan yahay. Imigu waxa maqlayseen ayaan dhaweyto qoloyii reebr ahay qaylinayeen qaylada burco meel walba way ka dhacday burco dawaagii hore waxay ahayd laf dhabarta ciyaaraha iyo xamaasadaba haddaan burco meesha ku jirin ciyaaraha in la tagaa waa yaray. Waxa weeyaan xidhiidhadii baa la sameeyey xidhiidhadii hoos looma dhaadhicin xiriirkaala maamulada ciyaaraha iyo waxa kan waa idin xiriirkii burco kale la sameeyo kaboorama la sameeyo kasanaag la sameeyo kalaas anood la sameeyo hadhow ay iyada gudoomiyaashoodii oo cudul isku timaado xidhiidhadii kalena aysan ku samaystaan midii halkaasi waxa isagu naga hadlay la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Xasan Waraabe Cadde oo ku dheeraaday hadalka islamarkaasina sheegay in
ay muhiim tahay in gobolada oo dhan ay si sinaan u helaan ciyaaraha. Waxaan hadaladiisi ka mid ahaa maalmaha oo dhan tiim tababaro oo sanadka oo dhan aanu ciyaarin. Dee wuxuu soo saaray ku daalay qiimo yeelan mas Faisal sidaas oo kale ma Cali Faisal muddo dheer tababaray. Waxa markaa leeno dib aan isku noqonayna. Waxaan doonaa inaan u tayeyno. Waxaan doonaa inaan waxni walba raayigii u jeediyay kii yidhi madaxweynaha ama xagga sare kamay soo goyn. Dee waa sax raayiga in la ururiyo dabeetana wax wanaagsan laga soo dhex saaro. Waxaan ka soo dhex saarnaa hor dhigna wasiirka, wasiirkuna uu la tago golihiisii wasiirada, halkaana laga sii amba qaado wixii ka soo baxaya. Marka waxaan u baahanahay in gobol waliba, hadalka aad iigu fiirsada, gobol waliba oo Soomaaliland inuu xuquuqiisa sportiga u helo, sababtoo ah gobol waliba wuxuu u baahan yahay xiriirkiisa kubadda cagta oo heer gobola. Si kastaba ha ahaatee, shirkani lagaga hadlayay tayeynta xiriirka ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa wax u imanaya markii dhawaan ay eedeymo ka yimaadeen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo waliba Maxamed Amiin Axmed Abiy Muuqbaahiya, caalamiga badda 24 TV, magaalada Hargeysa.